ugaas xasan ugaas khaliif ugaas rooblo oo ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaanka ee gobolkaasi kadib rabshado ka dhacay magaalada beledweyne oo dadna ay ku dhinteen. Wariyaha naga soo warama magaalada beledweyne cabdinaasir jeeg ayaa ka waramay. kulankana u dhexeeyey ugaas xasan ugaas khaliif ugaas rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka gobolka hiiraan ayaa waxaa looga hadlay abniga gobolka hiiraan iyo dhismaha golaha deegaanka oo dhowaan laga daahfuray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. ugaas xasan ugaas khaliif ugaas rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in aysan jirin nabadgelyo looga talagalay gobolka hiiraan, sidoo kaleentana waqtigan aysan suurtagal ahayn in la ansixiyo golaha deegaanka. waxaan idiin sheegayaa ama aan idinla socodsiinayaa, hiiraan nabadgelyo lagu talagalay weligiis ma yeelan. nabadgelyadu waa labo, mid lagu talagalay iyo mid ilaahiyo iska socoto. annagu waxaan haysanay mid ilaahiyo iska socoto, laakiin mid lagu talagalay weligaana ma yeelan. laakiin markaan waasigan waxaan idiin sheega ama aan idinla socodsiinayaa, nabadgelyo haddii la waayo dhibaato hartay ma jirto. cid kasta oo mas-uula oo reer hiiraana waa inay ka shaqaysa nabadgelyada. dad beledkan joogo iyo dad ka baxsan ayaa waxay ka shaqaynayaan inay dhibaato ka abuuraan hiiraan. war ninka beledkan joogo oo dhibaatada ka abuuraayo oo gurigiisii dhib gelinayo muxuu rabaa? waa war ninka beledkan degan ama ninka tuulooyinka ku wareegsan gobolkan, haddii la yidhaahdo war meeqa tuulaha leeyahay hiiraan, ma sheegi karo. dadka tuulooyinka ku nool oo beledkan ku wareegsan ma imaan karaan beledkan haddii wax la dhisaa? haddiise ay dhacdo oo yimaadaan ma ku noqon karaa? burjada ciinta lama dhaafi karo, intana guufaale lama dhaafi karo. war waxa la dhisaa oo ummadda loo dhisaa maxay yihiin? anigu ma garan, wax aan gartay ma aha. waxyaalaha aan idinka digaayo waa waxyaalahaas iyo wax la mid a ku nooc oodna weligaa arkin oodna weligaa maqal alla samayno. Cabdinaasir Jeek, RTN TV, Jalalaqsi.